fadhigii boqol iyo afraad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda somalilan uu shirgudoominayey madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biix cabdi ayaa lagu lafaguray arrimo muhiimu ah qaranka jamhuuriyadda somalilan ugu horreyn shirka golaha wasiirada waxaa warbixinta amniga ee dalka jamhuuriyadda somalilan lagaga dhagaystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda somalilan mudane maxamed kahin axmed sidoo kale waxaa golaha warbixin ku saabsan dib u habeynta deeqaha caalamiga ah jeediyey wasiirka wasaarada qorsheynta ie horumarinta qaranka dacar axmed aadan buuxane iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska mudane mustafa maxamuud calibile wasiirka wasaarada isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda dhocar cabdiweli sheekh cabdilaahi suufi ayaa isna ka warbixiyey halka uu maraya nidaamka casriga ah ee xafiisyada dowladdu ay ku shaqeeyaan ee loo yaqaano afka qalaad e govermenty dhagaysiga -e warbixinaha iyo falanqeyn iyo dood dhex martay xubnaha golaha wasiirada kadib waxay golaha wasiirada ee jamhuuriyadda somalilan fadhigoodan ku soo saareen qodobadan ow waxaa guddi kooban oo wasiiraal loo xil saaray inay tala bixin urursan ka soo diyaariyaan qorshayaasha lagaga hortegayo ee lagu yaraynayo ama lagu cidhibtirayo shilalka gaadiidka iyo ka ganacsiga daroogada iyo dhaqamada xunxun sidoo kale waxyaabaha la xusay waxaa ka mid ahaa horumarka lagu sameeyey wadooyinka hadday tahay kuwo cusub iyo kuwo la dayactiray ay qayb ka noqdeen korarhka shilaelka gaadiidka koob iyo labaatankii maalmood ee u dambeeyeyna oo keliya dalka jamhuuriyadda somalilan waxaa ka dhacay boqol iyo afar iyo toban shil waxaana ku geeriyooday toddobiiyo toban qof halka ay ku dhaawacmeen boqol iyo lix iyo sagaashan qof laba waxaa guddi kooban oo wasiiraa loo xilsaaray inay dib u habeyn ku soo sameeyaan deeqaha caalamiga ah ee la soo gaadhsiiyo dalkan jamhuuriyadda somalilan